kulan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka idin soo gaaraya ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eebiir hadu waxaa qayb ka noqonaya iniesta uu sheegay kooxda uu necban yahay in uu la kulmo sidoo kale real madrid oo qorsheynaysa inay iska fasaxdo weeraryahanka iyo khadka dhexba ee kooxda james rodriguez sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa eden hazard oo sheegay in kulanka crystal palace uu taam buuxda u noqonaya sidoo kale waxaad ku daaban doontaan miyuu madaxweynaha real madrid florentino perez kala tashanaya ramos in uu la soo wareego kellen mbappe qodobadaas iyo qodobo dhowr ayaad ku daaban doontaan ee u diyaar garooba asigoo dhammaystiran mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal bal markaana idiin soo qabto james rodriguez ayaa la filayaa inuu kooxda real madrid iskaga tago los blancoska ayaa kulan yeeshay islamarkaana kulanka ay yeesheenna looga hadlahayay in uu iskaga tago kooxda real madrid dacyarka khadka dhexe kaga dhiila kooxda real madrid ee ninka lagu magacaabo james rodriguez james ayaa kulankaasi la sheegay in uu iskaga tagayo kooxda real madrid maadaama dan iyo xaaja real madrid toona aynu ka lahayn kooxda real madrid ayaa kulankeeda ugu arimisanaysay in uu daayarkaasi iskaga tago kooxda maadaama uu ku dhibaatoonayo in uu garoonka kusoo bilowdo si kastaba ahaatee waa la waayey koox soo saarta miiska 40 milyan oo bawn ah maadaama wiilkaasi aan toona kooxda raaraadinaysa inta badan b s g manchester united iyo weliba arsenal ay ahaayeen hase ahaatee waa la waayey kooxda inta 40 milyan inka badan lacag soo saarto 80 milyan ayaa hoos looga soo degay lacagtii lagu doontoonayay in lagu iibsado haatanna real madrid waxay qorsheynaysaa in 50 milyan keliya ay ku rabto in looga iibsado bal markana luis suarez ayaa sheegay kooxda ugu necban yahay in uu la kulmo kooxda ugu necban yahay marka ay ciyaartu wada dheelayaan ayuu soo sheegay james marka laga soo gudbo luis suarez ayaa warkiisa weynaaday luis suarez ayaa qorsheeyey in uu kooxda atletico madrid tahay kooxda keliya sida weyn u dhibta marka uu la kulmayo kooxaha kalena ay ka dhib badan tahay kooxda atletico madrid waa koox aad u weyn marka lala dheelayo waxay kula dheelaysaa dagaal xoog iyo weliba dhiiga laakiinse kulanka el classico oo aan real madrid la dheelino waxaa iga dhib badan atletico madrid kulanka aan la dheelayno maadaama daafacyo adag sida gudin uu ku jiro gudin ayaa inta badan isku garab nahnay ama i difaaco laakiinse saaxiibkay gudin waa nin adadag mayl adag islamarkaana dagaal iyo xoogba aan laga waayin kooxda atletico madrid ayuu sheegay kooxda keliya uu sida weyn u necban yahay marka uu ka hortagayo murugana isgelinayo waqtiga la sheego atletico madrid ayay u baxayaan barcelona marka la dhaho bal markana aan idiin soo qabto eden hazard iyo warkiisa weeraryahanka kooxda chelsea iyo xulka belgium ayaa dhaawac sanadihii ugu dambeeyey la daagshaday laakiinse weeraryahankaasi ayaa filaya in kooxda crystal palace kulanka ay wada dheelayaan chelsea uu taan buuxda u noqonayo crystal palace ayuu sheegay kulankaasi in uu reydi u yahay islamarkaana uu dheelayo maadaama uu dhaawac anqowga ah ka soo gaaray kulankii belgium ay wada dheelayeen eden hazard ayaa haatan la filayaa islamarkaana niyadda u dhisay kooxda chelsea iyo jamaahiirteeda misna u sheegay in uu taan buuxda u yahay bal markana madaxweynaha kooxda real madrid florentino perez oo saxaafadda sbain aada u hadlahayeen maadaama kabtanka kooxda ee ramos lagu sheegay inuu kala tashanayo saxiixyada ramos ayaa jawaab xun ka bixiyey isla markaana saxaafadda u sheegay inaan waxaasi ay jirin ramos ayaa la yidhi kulanka ayaa la dheelayaan xulka faransa iyo weliba xulka sbain in lagu sheegay in kulankaasi looga arinsanayo kellen mbappe oo uu doonayo in florentino perez uu soo iibsado waa anshax xumo in la sheegsheego in madaxweynaha
aan kala tashto ciyaaryahan koox kale u dheelo. Waa laga yaabaa in aan kala tashto kooxdayaga wax ay ku hormarayso, laakiinse ma ahan inaan kala tashto ciyaaryahan meel kale ka dheelayo iyo ciyaaryahan kale. Laakiin runta ayaa waxay tahay in Kellen Mbappe uu yahay ciyaaryahan wanaagsan kooxda Real Madridna ciyaaryahan walba wanaagsan fiican tayo weyn leh in ay soo dhaweynayso. Tayadiisa hadday madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez qanciso, waan soo dhaweynaynaa anigu. Soo dhaweyn keliya ayaan leeyahay, ma ahan in aan dhaho maya ma jiro ciyaaryahankani, maya kan kooxda ma anfacayo. Laakiinse madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenadiisa ayaa arrintaasi ka hadli kara kooxda wixii anfacayo iyo wixii kale. Ugu dambeyntiina u sheegay in waxaasi ama hadalladaasi la buunbuunin, cid walba dhegtiisa ku maqla ha ka dhigo wax uu maqlay keliya, laakiinse ayna waxaasi jirin. Guud ahaanba intaas ayaan ku soo gabgabaynayaa xubinta ciyaaraha warka, anigoo Maxamed Axmed Diita Boy ayaa idiin soo jeedinaya. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo.